Assalamu alaykum. Qof walba oo inaga mid ah waxa mar uun maskaxdiisa ku soo dhacday oo uu isweydiiyay su'aal ah: ma jiraan xayawaanno naarta geli doona ama ma jiraan xayawaanno jannada geli doona? Maxay kala yihiin shanta xayawaan ee uu Alle subxaanahu wa tacaala jannada gelin doono? Ma xayawaanno kooban baa mise waa dhammaan xayawaanada noocooda ah? Waxaan muuqaalkan gudihiisa idinkugu soo gudbin doonaa shan nooc oo xayawaanada ka mid ah oo jannada la geli doona ahluljannaha daawasho wacan. Balse ka hor inta aanan bilaabin, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ha iloobin jannalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiirra geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Waxaa jiraan dhowr nooc oo ka mid ah xayawaanada, kuwaas oo uu Alle subxaanahu wa tacaala u doortay in ay jannada galaan. Waana shan nooc oo xayawaanada ka mid ah. Waxaa ka mid ah kuwa uu Alle subxaanahu wa tacaala u doortay in ay jannada dhexdeeda cunto ugu noqdaan ahluljannaha, sida shimbiraha oo kale. Waxaana lagu sheegay Qur'aanka Kariimka ah dhexdiisa. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala suuratul waaqica dhexdeeda ku yiri: walaxmi tayrin mimaa yashtahuun. Waxaa kaloo ka mid ah kuwa uu Nabiga sallallahu calayhi wasallam xadiis ku sheegay in ay jannada ku nool yihiin, sida dibigii uu Alle subxaanahu wa tacaala ahluljannaha ugu diyaariyey jannada dhexdeeda, kaasoo loo gowrici doono. Sida ku soo aroortay xadiiskii Thawbaan, kaasoo xadiis dheer dhexdiisa ku sheegay in uu nin Yahuudi ahaa u yimid Rasuulka sallallahu calayhi wasallam, oo kadibna uu weydiiyey: yaa waaye dadka ugu horreeya ee jannada geli doona? Markaas buu Nabigu sallallahu calayhi wasallam ugu jawaabay: waxaa ugu horreyn doona fuqarada muhaajiriinta. Markaas buu Yahuudigu weydiiyey: maxaa loogu soo dhowayn doonaa markii ay galaan jannada oo ay ku faakihaysan doonaan? Wuxuu Nabigu sallallahu calayhi wasallam ugu jawaabay: zayaadatu kabadin nuun, taasoo loola jeedo nibiriga beerkiisa meesha ugu macaan. Markaas buu Yahuudigii weydiiyey: kadibna maxay cuni doonaan? Wuxuu Nabigu sallallahu calayhi wasallam ugu jawaabay: waxaa loo gowrici doonaa dibigii jannada, kaasoo jannada hareeraheeda ka daaqi jiray. Sidoo kale wuxuu sheegay sallallahu calayhi wasallam in xayawaanada jannada ay ka mid yihiin ariga. Facan abi hurayrata radiyallahu canhu qaal qaala rasuulullaahi sallallahu calayhi wasallam: salluu fii muraaxi lghanam wamsaxuu rugaamaha fa innaha min dawaabi ljanna. Abi Hurayra, Allaha ka raali noqdee, wuxuu Nabiga sallallahu calayhi wasallam ka wariyey in uu yidhi: ku tukada xerooyinka ariga, dhareerkiisa ama ciiddana ka tira, waxay ka mid yihiin xayawaanada jannada. Sidoo kale geelku wuxuu ka mid yahay xayawaanada jannada, waxaana u daliil ah xadiiskii Nabiga sallallahu calayhi wasallama ee ahaa: can abi mascuudin alansaariyi qaal jaa'a rajulun binaaqatin makhtuuma faqaal haadihi fii sabiilillaah faqaala rasuulullaahi sallallaahu calayhi wasallam laka biha yowma alqiyaama bisabcimi'ati naaqa kulluha makhtuuma. Abi mascuudin alansaariyi ayaa waxaa laga wariyey in uu yidhi: nin baa Nabiga sallallahu calayhi wasallam u keenay hal geela oo xarig ku xiran. Markaas buu yidhi: Alle dartiis ayaan u baxsaday. Wuxuu Nabigu sallallahu calayhi wasallam ku yidhi: maalinka qiyaamaha waxaad beddelkeeda heli doontaa 700 oo halaad oo kulligooda ay xarga ku xiran yihiin. Waxaana la qiyaasaa in ulajeedku uu ahaa in uu leeyahay ajarka 700 oo halaad. Waxaa kaloo la ixtimaalaa in uu jannada dhexdeeda ku heli doono 700 oo halaad oo wada socda. Wallaahu aclam. Noocyada kale ee xayawaanada jannada waxaa ka mid ah fardaha,
waxaana u daliil ah xadiiskii nabiga sallallahu calayhi wasallam, kaasoo ahaa in nin uu nabiga sallallahu calayhi wasallam weydiiyey oo uu ku yiri, yaa rasuulallah, jannada fardo ma ku jiraan? Wuxuu nabigu sallallahu calayhi wasallam ugu jawaabay, haddii uu alle subxaanahu watacaala jannada ku geliyo, waxaad leedahay faras ka samaysan yaaquudka oo leh laba garbood oo meeshaad doonto jannada dhexdeeda kugula duuli doonaa. Waxaana muhiim ah in aan ogaanno in shimbiraha iyo fardaha iyo geela ku jira jannada aysan la mid ahayn kuwa adduunyada oo ay wadaagaan magaca oo keliya, sifooyinkoodana alle subxaanahu watacaala mooye ma jirto cid kale oo garanaysa, balse waxaan ognahay in ay yihiin kuwo aad u qurqurux badan oo loo dhammaystiray, maxaa yeelay waxay ka mid yihiin nicmooyinka jannada, kuwaasoo uu alle subxaanahu watacaala jannada dhexdeeda ugu diyaariyey awliyadiisa, kuwaasoo uu nabigu sallallahu calayhi wasallam inoo tilmaamay. Sidoo kale wuxuu alle subxaanahu watacaala qur'aanka dhexdiisa ku xusay tiro xayawaano ah oo gaar ah, kuwaasoo la sheego in ay naf ahaantoodu geli doonaan jannada, waxaana tusaale u ah eygii asxaabulkahfi iyo hudhudkii nabi Suleymaan calayhi salaam iyo hashii nabi Saalax calayhi salaam iyo sacii banu Israa'iil iyo wankii lagu furtay nabi Ismaaciil calayhi salaam iyo kuwo kale, balse qowlkaasu sunnada iyo qur'aankaba daliil kuma laha. Wallaahu aclam. Waxaan filayaa inaad kooda faa'iidaysateen muuqaalkan. Haddii aad ka faa'iidaysatay, fadlan ha iloobin in aad like saarto oo aad la sii wadaagto asxaabtaada. Sidoo kale, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ha iloobin jannalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiirra geliso. Gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Tan iyo kulanti dambena sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.